xaflad lagu soo gootinay arday dhamaysatay barashada quraanka kariimka ee madrasada alfurqaan ee magaalada port elizabeth ee wadanka koonfur afrika ayaa halkaas lagu qabtay sida faahinta warkan halka ay nooga soo dirayo maxamed xasan ibraahim madka oo somali channel koonfur afrika uga soo warama xafladani lagu soo gootinayay ardayda dhamaysay barashada qur-aanka kariimka ayaa waxaa ka soo qayb galay ardayda madrasada alfurqaan macalimiin waalidiin iyo marti sharaf kale waxaana ardaydii dhamaysay barashada qur-aanka kariimka ay goobta ku soo bandhigeen akhrinta qur-aanka kariimka ah iyo maadooyinka laga barto madarasada sida fiqiga siirada towxiidka iyo tafsiirka qur-aanka kariimka ah كالإيمان بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره وما يتبع ذلك من أمور علماء الأفاضل وأساتذة الكرام والآباء والأمهات والضيوف الحاضرين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اسم مدرستك اسم مدرستي مدرسة الفرقان الإسلامية ماذا تدرسين من المدرسة؟ أدرس من المدرسة القرآن الكريم والمواد الإسلامية كم تحفظين من القرآن الكريم؟ أحفظ من القرآن الكريم 20 جزءا waxaana goobta ka hadlay qaar ka mid ah waalidiintii ka soo qayb galay munaasabadani qalinjibinta ahayd aad iyo aad bay maanta aan ugu faraxsanahay meeshan xafladan ka dhacday iyo nimcadan ka daahirtay mahadaana waxaa iskale macalimiinta iyo waalidiinta anaa waqtiga soo ururinaya ayadoo ugu dambeyntii xaflada ay ka hadleen qaar ka mid ah macalimiinta madarasada xaflada maanta sharafta leh een iskugu nimid waxay ku saabsaneed sidii culimmadu hore ugu sheegeen qalinjibinta ardada ee qur-aanka dhameeyey ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u sahlay qur-aanka inay xifdiyaan waa nimco runtii aada u weyn ilaahayna wuxuu sheegay subxaanahu watacaala sida aayadaad aan akhriyey qur-aanka inuu xifdinayo innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun halkan waxaa markaa mahadcelin gooni aan siiaanu celinaya waalidiinta kheyrka jecel ee runtii ka qayb qaatay barnaamijkan ama madrasada istaageeda kana qayb qaatay inay ardada qur-aanka dhameeyeen ama ku tafarsiiyeen ama maxamed xasan ibraahim madka tv ga caalamiga ee somali channel koonfur afrika